maamulka gobollada dhexe ee xarunteedu ay tahay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda gobolka galgaduud ayaa waxaa maalinimadii shalay ay soo gareen magaalada cabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud ayagoo ilaa xalay iyo shalay ka dhex rondeeyay magaalada yaasaaka waxaa laga dareemayay sansaan ay sameynayaan ciidamada si stationka magaalada cabudwaaq ama saldhigga booliska ee ay leedahay degmadaasi cabudwaaq saaka ayaa qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka bulshada cabudwaaq waxay u tageen maamulkaasi si ay ugu soo dhaweeyaan gacan ku haynta magaalada cabudwaaq iyo kula dardaarmay in la soo dhaweeyo lana sugo magaalada cabudwaaq inta ay ku sugan yihiin. Sidoo kale afhayeenka maamulka gobollada dhexe ee Heelsuna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay in magaalada cabudwaaq ay ahayd magaalo amni magaalo laguna soo heran karo, isagoo sheegay in shirar fara badan lagu qabtay xiliyo fara badan ay soo martay magaalada cabudwaaq ee shacabka ku nool degmada cabudwaaq ee taariikhiga ah sida ay gacmaha furan ugu soo dhaweeyeen weliba ay u dalbadeen maamulka inuu soo gaaro. Waxaanan uga mahad celinaynaa sida qiimada iyo qiraayaha lahayd oo diiraneed oo bulshada noo soo dhaweysay. Intaa kadib dowlad goboleedka Soomaalida gobollada dhexe wuxuu macnaha u ballan qaaday shacabka ku nool degmada cabudwaaq oo ahayd degmo macnaha waxa waaye maamuladii ka jiray gobollada dhexe bays u ahayd degmo oo taariikhiya laguna xasuuso shirar taariikh oo degmadan ka dhacay inay abniga soo celinayaan sidii hore jiray usoo celinayaan inay degmada gaarsiinayaan horumarka ay dadka cabudwaaq higsanayaan haddii ilaahay yiraahdo inay degmada maalmaha soo socda haddii ilaahay yiraahdo kala tasho doonaan dadweynaha ku nool iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Madaxweyne ku xigeenka maamulka gobollada dhexe ama Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Xasan Gobobe ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in bulshada cabudwaaq ay xilligani diyaar u tahay in gacmo furan lagu soo dhaweeyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoo sheegay in horumaro fara badan laga dareemi doono dadkuna ay yihiin xilligani dad u baahan nabad, aan u baahnayn isqabqabsi iyo colaada. Ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ay soo dhaweeyeen bulshada qaybeheeda kala duwan si buuxdana gacanta hadda magaalada cabudwaaq waxaa ugu haya maamulka gobollada dhexe. Waxaanu leenahay dadka ma jirto cid gaar ah iyo fikrad gaar ah oo maamulku tixgelinayo. Waxaanu tixgelinaynaa waa bulshada rabitaankeeda iyo ujeedadeeda. Cid kasto amniga dhib ku ah waxaanu leenahay walaalyaal oo dhibta ka waantooba lana shaqeeya deegaanka. Waxaanu dhaguna ballan qaadaynaa inaysan jirin kala fadhinaan dadku ku kala fadhilan yahay, laakiin dadka gobollada ee dhexe ama degmada tan cabudwaaq waxay noo yihiin dad aad iyo aad qiimo noogu leh. Odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala guduwan ee bulshada oo maamulkan isaaka soo dhaweeyey ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay tahay sidoo kale wax lagu farxo in magaalada cabudwaaq oo in badan waqtiyo marxalado fara badan soo martay ayaa ay maanta haysato ciidan buuxaa, waxayna sheegeen in ciidankaasi ay tahay ciidankii ay u baahnayd magaaladu. Sharmaarke Cabdikhaliif, Olgal Gaduud Media, Waqooyi Gobolka Galgaduud, magaalada cabudwaaq.